السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديه الكسوه دواده برنامج كنت معان تدوات كيمرات كداوتان استان تي في وحنيدين سو جيدني اني وان سرابتدون ان برنامج كان سدا اوبرتين بمالن بحق سو قادنا عنت عصب ان مانتو حق برن دونا ان شاء الله سدا لو سميو كاروت كيك اما كيك اما دولشه اني راه سوماليهان ان دولشه ان قدري دونا كاروتو ان طبعا سدا وجدان وكاروتدين عادي هيد كاروتو حق اوبرتين ان سلطة يسوق هذا إيه لغة درس هذا لكن ما أنتوا يقدون تهكيك أيام قصمة دونا إن شاء الله وأنا أركضون تنقاب وقصوا بيح دونا كروت كيجاس قصمة دونا إن شاء الله ماشان وحي يقول درس وحاكم ده هالكوب أصلا قراءة سيدو كله كوب هاف كيسة وزبدة أما بتر أما صبغ سيدو تقانان هذي أول صبغ جعلنا وحاكو بدلن كرتاس سليد عادية had bo wixii dooqa ayaad ka dhigan kartaa soo kale inta waxa ku jira baking powder intan waxa waa vanilla ama carfiso soo kale meeshan waxa igu jira in bur in weelkan waxa ku jira ukunti aan ku sameyn lahayn keega sidoo kale karootadi oo iyadana soo nadiifiyo oo soo holay ama meeshan ku diyaarsan karootada waa isweydiinaysan dabcan karoota sidee keeg loogu daraaya karootada waa shiidi doona insha Allah waan arki doontiin qaabka u shiidi doono sidoo kale liin ayaa noo dheer oo iyadana aan isticmaali doono bal qaabka u isticmaali doonana waa daawan doontiin in insha Allah hadan waxa gudagelinaa in marka ugu horeeyso aan shiidana karootada kadib ayaa keega qasi doona insha Allah Grrrr!
daawadayaal in karootadii ama karootkii waa soo shiiday sidaad u jeedaanba waxa isticmaalay mashiinka loogu talagalay in lagu shiido qudaarta een iyada dhan maasha Allah daqiiqo ka soo dhigay ama aad ay u burbursan tahay een hadda waxa qasaya marka keegi oo ugu talagalay inaan keenada aan ku qaso een marka ugu horeysa waxaan ka bilaabay oo qasi doonaa ukunta ukunta 4 xabo waay sida daayni sheegayba xabad walba oo ka mid ah waxaan qasi doonaa makiinada daawadayaal sida la socotaanba ukunti waa soo dhameeyay 4 xabo ukunti ahayd waxa ku soo shubay makiinada hadda waxa ku daraya 1 koob oo sonkor ah oo u jeedin koobka uu buuxa sonkorta waxay ku xiran tahay qofka macaanka inta uu jecel yahay een hadii aad macaan zaid jeceshahay waa ka badsan kartaa 1 koob iyo half waa ka dhigan kartaa laakiin hadda ani waxa qiyaastay sida ugu macquulsan oo macaan dhexdhexaad oo qofka uusan zaid ugu laqayoonin een soo waa hal bakeeri oo juust ah waxaa ku darayaa ukuntii oo iigu jirto makiinada daawadayaal waxa inoo diyaar samay oo inoo qasan hada in ukuntii iyo sonkorti oo si wanaagsan u qasmay in hada waxa ku darsan doonaa insha Allah subagii in hadaan waa idin sheegay arjana in subaga waxa ku bedelan kartaa saliid hadii aadan jecleen subaga nooc aan isticmaalayna waxa way blue band ama butter in waxa way koob ka half kiisa sida u jeedaanba waxa ku dareena ukuntii iyo sonkorti inoo qasan marka subaga ku soo daro in liin hadaa idin sheegay inaa heesto liin orange juice ka in waa miiray orange gi in hal jeex liinta yaani markii laba u qaybi hal jeexna waa iskareeb oo uma baahnin isticmaali dooni qayb kamid ahna waa miiray bakeeriga aan ku soo miiray sida u jeedaanba biyihi liinta waaye iyadana waa ku darsanaya keeg waxay siinaysaa caraf iyo tasti wanaagsan insha Allah marka aad tijaabisan waxa rajaynayaa in aad u heli doontaan
تجاوية اللي أنت آدي عارف أسيني ما شاء الله وأنا كمان مكرتا قسم ما عادي مركز جروه يكو أولين أنت عنك الوا قسم يسنكرتا لكن اللي أنت فائدة إلي ذا وإني آدي عارفيني سوء سيبو اللي أنت عن أورنجي مركي تهي مركة وقدرة إيدنا هالك جيح أصوه ميري كدب أنت عايز أسوق قصة يا وحير مشينك يا سلاح مرينا يا كدب وأكيد أنت وحي أخذ ريدون إن شاء الله. ان sida aad la socoteenba ukuntii sonkortii sidoo kale in orangeegi amliinti iyo waxa isku ka diyaarsamay oo qasmay hada iyo subagi in hada sheekadu waxa way gabagabey mareysa waxa ugu dambeeyay aku darabna horta karootada ugu dambeeyayso insha Allah laakiin waxa hada ka hormarineyna burka burka qiyaasta saadiin sheegay in waxa way bakeerigan u buuxo iyo halfkiisa hal bakeeri iyo half oo bur ah way قياس استعمالها وحاك لو قدرسنا فانيليا أما عرفيسو وحاك لو قدرسنا باكين بودر مرك أغار يسو بركة أيا كس كسير أغدر أيا هدي فانيلا دو حاكو در أيا قادة داير قياس استعمالها فني لذا أما عارف السدو حاكو درايا قاعدة ناير باكين بودر كا إساقنو حاكو درايا هل قاعدة أو لكن سفي عن أبوحدو فني لذا حوق مأبوحيني لكن قاعدة نا حوق أبوحدا صوبتو فني لذا عارف السلي وعارف لي كربنا بس باكين كلاكي وحا كربنا إنو كايقا نو كعيو أما نو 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 سوفورية كايقا إن أنت أنا هذا نسكو قصايا مركز لح جلان كدي كروت هذا أيه وقدم بين دونت إن شاء الله. We'll be right back.
daawadayaal in burkii iyo dhamaan way is dhex galeen waxyaabaha noogu diyaarsan amkiinada waa u jeedaan keegu diyaarsan yahay hadda sidaas ayuu u ekaaday marka uu qasmo maasha Allah aad u jilaac u yahay hadda marka last ayaan maraynaa amshayga ugu dambeeyay inaan ku darno oo ah karootadii soo shiidnay haddana karootada ayaa ku daraya daawadayaal qiyaasta karootada dabcan sida u jeedaan waa hal bakeeri haddaa idin dhaho laba xaba karooto ama saddex xaba karooto aa isticmaali kartiin waxaa waaye waa ku wareereysaan sababtoo ah karootada midna way weyntaa midna way yartaa markii la shiidana qiyaasta yacni way kaa qaldameysaa soo marka aa shiidatid kadib bakeeri ku cabiro ama koobkan ku cabiro koobkan aa waxyaabaha dhan ku cabiraaye si qiyaas oo maasha allah ay kugu soo baxdo ani dhowr xabaa soo shiiday ilaa shan xabo ilaa lix xabo qeybna waa reebay qeybna waxaa ku darayaa keega hadeer qeybta ugu dambeysa waxaa isticmaali doonaa insha allah qeybta aa reebay marka ugu dambeysa oo keega foornada oo nooga soo baxo uu soo bislaado decoration ahaan ama qurxin ahaan aa u isticmaali doonaa hadduu ilaah idmo hadda halkii koob oo karootadeedu waa kusoo dhameeyey waa isku qasaayaa marka burkii iyo dhammaan karootadii iyo waxyaabihii dhan waa tahay daawadayaal waan soo dhameynay keegii qasitaankiisii waxaa marba shay ku darno ugu dambeyn uu inoo diyaarsan yahay waxa keliya u hara waa inaad ovinka ama foornada aad gelinaa oo aad dubnaa insha allah isla socod wanaagsan daawadayaal weelkii oo foornada aa ku gelin lahaa ayaa meeshaan igu diyaarsan waxaa mariyey batarkii ama blue bankii hadaaya aa ku daraya keega ayaan marmariyey si uusan iiga qabsanin hadii aa rabtidna bur iyo saliid yar intaa isku dirtid ayaa marin kartaa si keega marka aa kasoo bixisid foornada uusan kaaga dhigin weelka uu noqdo mid hore aa kaaga soo bixin kartid keegina waa kana isagoo noo diyaarsan maasha allah runtii aad u caraf badan yahay liintii oranjiga aheyd iyo sidoo kale karootkii caraftoodii isqabsatay iyo faniiladii aa kusii darnay maasha allah wax kale waay isagoo weli ovinka gelin ayuu aad usoo carfayaa soo hadda waxaa ku shubanayaa weelka aa ku gelin lahayn foornada maasha allah zaa-id u jilacan yahay
sababta urux ruuxaa waxaa waay waxaa rabaa keega inuu isla ekaado oo dhinacna ka buurnaan dhinacna ka gaabnaanin. Haddana foornada ayaa gelinaya, foornada waxaa sii kululeeyay 20 daqiiqo ka hor way kulushahay, iyadoo kululaa gelin doonaa markuu noo bislaado keega, kadib soo noqon doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, keegeeni wuu kasoo baxay foornada ama inoo soo bislaaday, waa ujeedaan dabcan maasha Allah, wuxuu kusoo baxay kalar aad u qurux badan. Markaa rabtid inaad ogaatid in doolshaha ama keegaaga bisil yahay, waxaad isticmaalaysaa istakiin si aad ugu fiirisid inuu keega dhexda ka qoyan yahay. Maadaama aanan ogaan karin dhexdiisa, waa inaad istakiinka ku fiirisaa oo asas u dhexgelisaa. Kadib istakiinka hadduu qaleel yahay oo wax qoyan uu soo raacin, keegaaga waa diyaar. Laakiin haddii aad ku aragtid wax yar dhegdheg oo gacantaada soo raacayo, weli keegaas waxba u dhiman ama doolshahaas muusan bislaanin. Waxaana laga rabaa marka aad fiirinaysid inuu yahay inta uu ku jiro foornada, ma la rabo marka banaanka aad soo dhigtid. Hadda tusaale ahaan aan idinku siinayaa, laakiin aniga intaa foornada kasoo bixin ayaa soo fiiriyey. Soo wuu noo bisil yahay keeg, maasha Allah. Runtii carftiisa ma laga sheekeyn karo, yacni siduu u carfaayo. Haddana waxaa ku darsanayaa bakeeri caana ah. Hadaa markaa qasayn waa ogeedeen, weli wax caana imaanan isticmaalin. Caana oo dhan ma isticmaalin, haddii ahaan lahayn iyagoo border ah, haddii ahaan lahayn iyagoo qasan, waxba maanan isticmaalin. Laakiin hadda ayaa kusoo darsanayaa. Teeda kale aan idin sheego, caanahan option waay ma aha, yacni wax waajib kuga ah inaad ku darsatid keega markaad soo bixisid. Just waxaa lagaa rabaa intay caanaha, haddii aad jeceshahay inuu keega softi jileec zaa'id kuu noqo, waa isticmaali kartaa caanaha, waa ku darsan kartaa. Haddii aadan jeclayn oo sidiis aad ku cunaysidna, adiga ikhtiyaarkaaga, adiga kugu xirantaa. Laakiin aniga maanta waxaa jeclaystay inuu keeg softi uyuu noqdo oo zaa'id uu jilcanaado. Soo bakeeri caana oo wax sokor aa ku darin ayaa meeshaan ku qasan, koraa kaga shubaya intuu kulul yahay keega. Sidaas ayaa ugu shubaysaa, dhexda ayuu ka galayaa, wuu jilcinayaa. Soo wuxuu kaa saacidaa inuu keegaaga noqdo mid aad u jilcan oo softi ah. Xitaa haddii aad rabto inuu si fiican usii galo caanaha, istakiinka ayaa sidaas ku leedahay, waa ku dulduleelinaysaa. Waad aragtaan dabcan sidaa ku yeelayo. Maasha Allah, dhexda ayuu ka galayaa, wuxuuna noqonayaa, waa arki doonteen insha Allah siduu u jilcaa. Intuu qaboobayaa sugeynaa, kadib kor ayaa decoration yar uga samayn doonaa ama qurxin yar, kadibna waa la arki doonteen insha Allah sida uu kusoo bixi doono. Sugeyna intuu nooga soo qaboobayo, kadib ayaa isku soo noqon doonaa insha Allah. Daawadayaal, hadda waxaa samaysan doonaa wax yar soos macaan ah oo cad. Decoration uu noqonayaa, dhadhan fiican uu u sameynayaa keega. Waxaa ka samayn doonaa caano boore, caano budo ah waaye. Koobka hore waa ogeedeen aad keega korka uga shubay oo qasnaa, laakiin kan maxaa waaye powder. Inta waxaa ku jiro makiinada aa ku shiidiro wax yar oo biyo ah. Dhegta hoose ee koobka ayaan la ekeysiiyey biyaha. Soo way ku jiraa makiinada kusii shubay. Haddana waxaa ku kor darayaa caanihii koobka buuxay. Waxaa kaloo ku darayaa dhegtaas, dhegta hoose korkeeda waaye oo saliid ah. Waxaa kaloo ku darayaa sonkor. Sonkorta waxaan dhamaad isticmaalaya wax yar intaas kore, dhegta kore qiyaas ahaan aad isticmaalaya oo koobka. Dabcan waad aragtaan intaas bisaa sokorta ka isticmaaleyna, maadaama keegeena aa ku darnay sonkor hal koob ah, ma rabi inuu macaan zaa'id iga noqdo. Intaas markaa ku daray, hadda waxaa ku darayaa wax yar vanilia ama carfiso yar, wax yar oo been ah oo aan zaa'id u badnayn. Qaadada half kid kasii half kid waaye.
سو انتا انا اسكو شيدينا كدب سيدا كصوب حان واركي دونتين داود يا الوصو ديار سي صوصتي معانا ايدين شيغاي او هدا اسو قصاني او سو شيداني ان حكر كغ درايا كيكا لايك وحاو استعمالينا سي كريم عمل صوصكا داوديال حسمينا يا إن قادة يا استعمالها يا وحاروا كي قدرنا عوال بقى كم إذا إنه صوص كجارسيو وأسلسمه قادة يا كل سما يا دمانتيس كي قدرنا وقو قرنينا صوص ك هدي رير معان هين او معان كزايد كاذن جعلين صوص كاؤنا واسكو ذا في كرتا قصب ماها انا صوص اسمي ستيت كيك كيلجيس ايا عوني كرتا شا حاجة قحوة ذا كوبشين كاويحي مركز ادعشا انت اسمي ستيت ايا كوعوني كرتا صو لكن اني مادام سو اني وحاربا انا ديكوريشن قروح بدن اكو سمي صوص كايو كاروتكا الا دور عد ايا اوكل جرايا الا سديد عد اوكله هذيك انت عربتي تكليغو هدارتي زائد او يريري هدارتي دنا دحدحات كليغو كدب كروت كأي حد استعمالنا أو أي شيء ذن ومشان أيو ديارسن سهدا إذن شيء مركو قدم بس استعمال دونا إذن دهاي مك ما دام مديد أكو ججري وأركا يا هدرتان سديد جبوا أم سديد عد قابل بو كم إذا لحظة يا كروت كسارة يا مركي اللي ماشان لقصة رح بحين وأركي دونتين جبوا البكر كيس وحاقر صانان دونا كروت ير عندي ذا استعمال يا سيسا في عن أوصمه قادد حديد ذا إن إيجاه الهليساء وميلا أقوت الجلين إيجا جرجرته سو قعنتها حكم كرام ركع قعنتها صور نظيف سنة كدبنا سترتيب أيات صار ساريسا ما دام كاجين وكسمي سين عم دول شيء هي نكرت وكسمي سين هاي كرت كا وحن موجين سا كرب مركي لقى أركو شيء واحد وكسمي سين هاي إنه قف كفاهم إنتو صنعونين بقى كواك السديد عد بواكر ساري كرتكا هذا الصحن يا سوق هذا نايا أو كيك جب كم إذا سو صار دو ناسي أو أركتين هوستيس دحديسة كركيسة لنعمل بو
daawada yal sidaad u jeedaan bakeeg markii aan soo jarjaray oo saxanka ku soo diyaariyay ma sha Allah tabaaraka raxmaan sidaan qurux badan ayuu ku soo baxay dabcan waad aragtaan idinkaba indhihiina idin macalin ah sooska sidaas ayuu wax noogu qurxiyay karootka galiisa daa dul saari lahaa ma soo baxeen karootka ama quruxdiisa sidoo kale sooska wuu macaaneynayaa oo wuxuu ka dhigayaa sida toortaha oo kale kareemka toortaha ama kareem shantiga oo kale ayuu ka dhigayaa dhadhan ahaan markii la cunayo haddii aad jeceshahay sidaas ayaa u samaysan kartaa haddii kalena marka aad foornada kasoo bixisid sida hore idin kugu sheegay ba keligiis ayaad jarjaraneysaa oo qasab ma aha inaa sooska u samaysid haddii marti ay ku imaanayso kaleeto xilli hore ayaad intaas samaysatid keegaaga oo sidan aa u qurxisid wixiisa dhan u dhammaystirtid ayaa fridjka gelinaysaa si uu u qaboobo marka uu qaboobo wuu kasii macaan badan yahay marka uu sida caadiga lagu cunaayo soo maasha allah waxaa rajaynaya inaad si fiican uga hesheen oona ka faa'iideysan doontaan marka aad samaysataanna aad uga heli doontaan oo idin cajabin doono insha allah waa kaasa oo ujeediyin xitaa dhexdiisa karootadii ayaa ka dhex muuqato aadun u jilcan yaa runtii uu soofti u yahay daawadayaal casharkeena maanta intaas ayuu ku noogu egyahay intaan ku kulmi doono todobaadkan kan xiga iyo barnaamij kale oo xiiso leh waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo ammaano allah.